kastoo dalka iyo dibadda bay ga dhageysanaysaan xiyaakum allah rabb alalamin wa detective sayid diban samatalis balan qayaa muraha siyaasadda sidoo kale u doodo xuquuqul insaan aan meel kastoo aad dalka iyo dibadda bay ga dhageysanaysaan aan waxa weeye aad iyo aad baan idin wada salaamaya rabbiga raxmaankiina raalaha idin ka dhigo oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala dahaydin la jiro meel kastoo aad joogtaan aan runtii waxaan hambalyo iyo farxad ahayn idin ma hayo oo halka aynu hawsheenu marayso yeena update idinka siiyo wax laga yaabaa in aad daymka sidii hore ii weydaan oo maalmihii dhaweytoole runtii ayadan de shaashada aanan ku badanin taasna waxay ahayd de laba qaybood oo qaybi shaqada oo u baahan in wax weeye de telefoonna lagu dhameeyo oo wax walba macsharka laga wadi karaynin qaybina ay tahay hurdo laygu lahaayo runtii aan u baahnaa inaan qalleeyo oo de intii hore aan seexan waayey 11 sano 5 sanona siyaasad baan ku jiray 6 sano sanadkii 7 soo galayna waxaan kula jiray shayaadinta iyo wixii maciisa la socda sidii loo naari lahaa ee loo gubi lahaa ayaan qulo walla ku akhrinay intaas baddee dabcan hurdo laan bay sababaysay de qofku markuu guuleystana waa runtii de hurdadu markaas abay imanaysa isbabaan ogeyn baa oo de isbabu garanayn baa laba nin babariisa soo raaco mid bayna warinan baa la soo tagayayna maray deetana uu fadhiisan waayo ninkii baa lugeeyay ilaa habeenkii sakhdi dhexeen antii buu la soo tagay dadka reer miyiguna waa ku hablaa la soo tagaa haddaba maqlaysaa ninkii inanta la soo tagayay waxaa soo jacayl ah iyo waxaa soo runtii dadhex qaaday culays ee oodaha ka talaabsaday waxaa soo dhandhix socday ee fadhiisan waayay ayaa markuu inantii la soo tagay waxoogay kambalka dushiisa la gamay haddaba maqlaysaa ninkii kale ayuu wardii magaaladii ku soconay meeyo oo saytiri hadafkiisii buu gaaray oo guuleystay iska hortay iska daa waa inantii la soo tagay lafteediyo iyadu soo jeeda oo iyada marka ninkii uu seexday oo bal hurdaa buu galay ninkii ba gabadhii loo toosin waayay ninkii kale aqalba gujiya bardee kaco sawdiga gabadha la soo tagay nafta noo keentay ayaad lahayd gabadha la soo tagay deetana waa ninkii baa la toosin waayay macnaheedu waxa weeye hurdo lagu lahaa oo inantan ay ka gashay oo waxaa soo jacayl ay ka gashay ayuu qallaynayay haddaba maqlaysaa guldarradu markay taallo hurday nooma taallo haddaba maqlaysaa guushu markay taallana in loo nasto break loo qaado speed labaad lagu kaxeeyana waajib ay dhammaanteen bay nagu tahay guusha waxa sababay dhallinyarada 157 dalka ku nool gudihiisa oo aanay isku jirin kuwa qurbaha ee laakiin kuwa dalka jooga 157 ay guusha hor kaceen 30 jir waxa ka yar ayaa guusha maanta garxad istaagan yahay gaadhay oo keenay waa awooddooda ay ku keentay 36 jir iyo 30 wixii ka weyn runtii 40 wixii ka weynaan idhaahdee 27 sano ayay daawadayaalka ahaayeen saakana guusha waxaa gacanta ku qaaday hablaha soomaajisteyaasheen hoogeyda aqoonin iyo halyeeyada beeshu ay leedahay 5 gobol jooga ee 157 guusha waxaa iyadana sabab u ah ciidamada qalabka sida ee beeshu ay leedahay ee dhinac walba ka soo baxay guusha iyadana waxaa sabab u ah mujaahidiinta iyo hoggaanka iyo ciidamada intii ugu horreysay intii dhexe iyo inta ilaa iyo hadda socota guusha waxaa sabab u ah dhallinyaradii la ciiray xiniyahooda la saarayay ee la xidxidhayay ee mashruuca cabsigelinta laga iibinayay oo kumanaan gaadhaysa oo buurta lagu kala hagi waayay waxaanan runtii aanan guushan saldhig u ah oo aabo u ah oo gogol u ah ardaaga muuse cabdalle oo aan leeyahay gaasdhagoolkiinnii inankii raaya waddada fadhiyey inanta sabaayadda dubaysa adhigiinni iyo xoolihiinna la cunayo khudradda meesha laga goynayo culayska idin saaran caawa hadday rasaasi timaado ka dhaawacmaya iyo ka waxa weeye dhutinayaaba ardaaga muuse cabdalle oo culays khaasi uu saaran yahayna manu mahad celinaya oo aan inoo maqal nin ganacsataa oo hudheelale oo aan inoo maqal caaqil baqanaya oo 60 jirkii la mid a oo aan inoo maqal waxa weeye nin dee dan leh oo dantiisa khaasa ilaashanaya oo koodii waabiyey oo kuweena waabiyey oo mid walba waabiyey oo yidhi annagu waxa weeye marti lagama aha deegaanka yaga ee waa deegaan garxajis qadiyadda garxajis baanu ku go'naa adhiga garxajis baa leh jeeb wixii noogu jira garxajis baa leh
xoolaha la qalay garax jisbaale beeraha garax jisbaale qadiyada guud baan ku horkacayna waxaan leeyahay waa wada lixleyaal ciyaalka go'da yar iyo go'da weyn ku nool inta saaxil ku nool inta buurta saaran inta banaanka fadhida muuse cabdalle waa wada lixlaan leh siiran iyo wuxuu yiri gidigay wada lixlaan oo laakiin anigu waxaan adalay war muuse cabdalle waa wada lixli labaatan jirkooda ayaa runtii de lixlaa oo aan arintan si khaas ah uga soo dirayaa golaha ardaaga muuse cabdalle oo iyaguna dadaal khaas ah wada oo waxa weeye runtii arinta cuntada iyo quudinta laf dhabar u ah ayaan iyagana hambalyo khaas ah uga dirayaa waxaan hambalyo khaas ah oo aan la soo koobi karayn runtii uga dirayaa qurba joogta dhaqaalahoodii midaysay ee guuga kanina hor yaalla ku wada qoran aan conference-ka ku wada jirno dalka jarmalka gobolka munshin iyo dhalinyaradiisa gobolka butafag miyuu ahaa usbrug magacyo noocaasa waxaanan iyagana ilaabaynin dalka maraykanka oo ay hogaaminayaan baashe iyo muna oo iyaguna waxa weeye si isbeeda dhaqaalaha ku wada oo ka tirsan golaha midaynta dhaqaalaha belweynta garxajis waxaana la ilaabi karaynin dhalinyarada dalka belgiumka oo iyaguna laynka qadka telefoonka directiga worldwideka si toosa iyaguna qayb uga ah oo iyaguna laynka ku jira waxa aan iyagana aanan ilaabaynin oo runtii dee qayb weyn ka qaatay dalka denmark switzerland dalka norway oo farxaan iyo ay hogaaminayaan farxaan dalmar iyo kaltuun oo hogaamiye ah waxaanan ilaabaynin ashkhaasta sida khaaska kaligii garxajis guri garxajis oo aan inantaana hambalyo khaasa u dirayo haliyeyada weyn ee aan u aqaano guri garxajis waxaanan dee soo koobi karaynin cid walba oo arintan qayb weyn ka qaadatay mujaahid xamse oo waxa weeye laf dhabar arintan waa waxaanan iyagana haleel u helin inta social mediaha ku jirta ee baabulahi horkacayo dadaalka habeen iyo maalinta leh ee halganka ugu jiro ayaan isagana mahad khaasa uga jeedinayaa mujaahidka bakayle oo isagana buuxiyey booskii social mediaha meelaha ka bannaan oo aanan leeyahay dhammaantiinba mid waliba meeshii aad ku jirtaan waajib bay kugu ahayd aniga waajib bay igu tahay idinkana waajib bay idinku tahay dhammaan dibad iyo gudaba waxaan idin leeyahay liibaan oo reerka ugu doqonsan baa intaa keenaa oo laba shay saaka idinla hor fadhiya midnimada beesha in magaca garxajis labaatan jirka iyo ka dhashay iyo ka loo bixinayo iyo ka weyn inaan salka idinku dhigay inaan fiito qayaxan baha iyo door iyo maamulkoodiiba fiito qayaxan iyo seef kala hor imoon ima suurtagelayso sida tan waxama socdaan 2017 iyo guusha maanta u dabaaldegaysaan inaan seeska usoo dhigay dhammaystirkoodana laga sugayo kuwa naga fariidsan kuwa naga kartida badan leh mid waliba inuu waxa weeye aanu hakaran ee cabsida laga saaro oo waxa weeye aan waqtigii oday la sugayey aan ahayn ee qof waliba uu qayb ka qaadan lahaa runtii wax kasta oo hawl kasta oo bilow leh iyo jaha iyo direction kasta oo ummad inta direction laga soo qaado direction kale la geynaya culayskeeday wadatay waana tii ugu badnayd oday lixdan jiray dabcan xisaab ma ogolo xisaabna waa iga barateen inaan xisaab dee dhigo marka dadku waaba yaabeenba iyagana ha la yaabin oo la yaab ma laha hore waxay ninka yaraa firtan jirka ahee na gelgelay bay yidhaahdeen dhammaantood oo dee saaxad madax dhaqameed dani ku shireen oo go-aan reereed lagu qaatay ninka fiito qayxan idinla hor yimi ayaan ahay hor istaagay markaa dee mushkiladeeda waan watay dabcan qalabsanaanteeda waan wato odayaasha hala yaabina laba institution oo dhisan ayaa mar qurata shay kaban ku sameyna oo dal iyo dibad ka dhisan oo labadiiba dee fiito qayxan aynu u dhiibnay xisbi iyo guddidii reerka oo xagga sare ilaa xaggay u hoosaysa hal mar aynu wada gelgelnay si buugga aynu u helno hadafkeennuna muxuu ahaa laantiina may suurto gasheen inaynu helno dhaqaale midaysan garxajis midaysan iyo mashruuceenna itus oo taabsiiya waa garxajis guulaystay buuggeennaasi waa garxajis laga tashaday isna tashanaya oo aynu dhammaanteenba ku wada soconno taasaa loo baahan yahay odaygu inuu oday ku noqdo inantu inaan ku noqoto mujaahidku inuu mujaahid ku noqdo dhallinyaradu inay awooddooda sii wadaan taasaa loo baahan yahay qof walba taladiisa iyo tusaalihiisa oo toosan oo laynkeennan ku shaqaynaya waxa weeye garxajis tashaday isna laga tashaday hadafkeennu waa kaa laynkaas aynu ku wada shaqaynayna taasina guul bay kusoo dhammaatay guul bay ku soo dhammaatay runtii oo aan u dabaaldegayo laantiina may suurto gasheen waxaan runtii seefta dheer u qaatay in todobada baha iyo door iyo maamulkii ay samaysteen aynu nidhaahno maya sida tan inaanu daawadayaal tiyaatarka ka noqonno idinkuna aad jilayaal noqotaan waanu diidnay waxaa kaloo aan seef u qaadanay
إن مدح دقميت كيني يهجان كيني أينو نراهنا مايا دلقات جوبنيمو يسامر دكشين نريجا يقوان كسرنا هدانو ناي تشيل كي عصبة وين الدين تانا دماغ هنا نيسا سجناي أينو مدح دقميت كمدح دقميت